أنا في ستيشن قاعد جيس عن قصة واحد بضع إيه واحد كمان دعينه شدني بير إيه ميل والبا أنا لو قعدت هو خضنا واحد الله يلاه هذا هذا شيء سهل إنه اللي بير له يقولي ستو ويكير سه حسابات سلقتها ورت تعسان نقول عادي تبعت هالكي مكان ميل والبا الله هذا الله إيه ميل والبا يدون حب ذي دعين قعدت إنه يكون شرط هاليري يا واحد غلطات كان مستمعين ناس لي ويف شو سي واحد كم واحد ما لحد يكون يشيل سماري الآن أما حرك إيشا متقول ما نحر عشان كيد بين ويل الله ما بحنا إن الله حلو شان عيرا نستيشن ككقب صدوه شان عبد الله قالب يا نستيشن ككقب صدوه أنت أم باستورد دي كقاعي يا نور السوق قال ده انقلاب نصدر لكم ما دي إيه إن الحين أبيه لكن أمر خيجها يعني إن الحين واحد كلود عادي إذا ماذا مركز الدار جليني ن operation كان واحد نقولش إن إني سومالي أو ده كده عادي بلن تو واحد هيد مركز إنه مال والبقى بنو إن السد خصا خاصة هان إنسي أوسك ساتشمة يرجع سين يركع إن الله شيعه إن الغلاب فيه هاي السومال نادو قوصانيس تينا والله قال حبسامو لو مشيقين نمان كي ماشو كحرنانا إن الصلاة دبالق عقبيها ذو الله مفاهم حسن كي ذو دي مركا ماشي كذا قبلها رنتي نرفق أبوها ذو قيسيه وكرتب بضن لكن ما المها سياسةهم بمركي بيجون وقت جديد للقارين كل قاقة بخاعد هيجا ده وهل كان شوي جسوي هالشيء دي شعب جو خد بذق آخر يقول له هالدعي وحكروا الشركة لك وقبتي يقول لي officials union أيوه هذا راح شغالي الدولة كل شر واحد يقول إن ده واحد كهر يصير تاني ما كي كحه بس كونه هو بسم إيش إن أتقعنت كواهي ستو سوف نقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا محمد لك أنا أقول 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 لك نمان كينا سود دينيا مرها الدين ملاتيريا النظام كيسونا وحاوية شركالك كاسر رأي هدو عيدن كأوي مادو استقوم بأي مغلية واي عبد الله واحد ملكا يهلقا نوفا فايسا واحد شاكتي ميلو البقى عانتان كوقة بسنيبا تلاحدين هدنا مركي اللي سود داي عيناشي سراكيشي هل كان ميسك سراكيشي هاد كوقة بتين حردي بي توسطة غانو عيدن كي بمامرين ليدان ماشي هسيني دوك عيدن كي واحد سبب تؤوين وحوي عيدن كي واحد نكون اللي واحد كده عظيم انقلاب في الصومالية أردن واحد هيد رجل نوم رحلها انت عيدن كي دم السريان صبحية وميرو البعانو هينو انا يلا هذا وروا الصومالي اللي هذا ان الدب ولا صون قمي كمي أردن مركا أسكري عادي يساتشين كعادي وحيث الصومالي الوحيد مركي ويمي عيناش يكرنا يذكره وين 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 بنت وذي الله بحدي اللي ياش صوقه بغفته يجا انقلاب وذي واحد سومالي يا كدعي ما يشرين ها قدر انا دبت انا اذا عدوا دور كسوق لي شرتينا وين نو صوق شي تويو يا انقلاب في واحد شي قيسا وحمر كسوها ليسا انا يشرين مركز صوبه فوا سي هاين وحلقي يا باين يدي ان خبره باهنا المهم بالورن كرا دلالهم بانه هيني لكن أنا جايز فشلين هو ده نجاح ارتميو إن فشلين كريشي ميشرين أذكر تيجي ذي لما مركي الكورنيل كأمري تي أنا جينا سوق القبضة إلى حلو ما نشيجين إيه تبي حلو ما نشيجين كل سنة ده أنا قبضة تي وهم هو كل سنة سومالا سكاب سكوب التالي كاس هذا يحب يرم دشين الصور هاي مركي عشان يجوا قوي على بيتين اللي هذول اللي يكونوا يقرريين الميليتري بما يلحين إنه نيل لا حمر بقى بسنكره هذين شو هم قريان
عبدالله إيمي سيما قالوا ينقلاب قصكوكا بنا وكدا حي الليلة وحن بانون حبين بريغة شوشي برعو ديوان حبا عبدالله هذا كنقو إياه بهيشتي لكن دي ميرا آنو سنريسكا يرب قود دي آني وحبا تأثير آني يلونين ده وحبا عيدا كو قبصدا لو ما باهنين إن ليلة هذا لكن هدا ذهر جيسا إيو بورمي إيو بربرايو برعو برعو إيو بربرايو عانتو كوليكتو ده وضحي ساح ودنك قود دي شي انتينا وبرقي بقى عانتو نكو ذهن أفرتي مقالي وبنابا أفرتي مقالي وبنابا لكن حانا نصيب در النقطي ماذا حدا يدي نقصين يرسنيد با سياسة بلوضي بلوضي halkii ay horta intay cid walba xiraan wixii madaxa xiraan ay hubin lahaayeen horta security ga ay tan ciidankii u warramay lahaayeen khaas ahaan NCOs ka oo saacimada wax walba fuliye ah in loo sheego abaahid ma sheegin in idinka laftiina wax la sheegay in dad siyaasiyiin ah oo hawshan idinla wada ama dadweynaha dadkii haldoorka ahaa aydan waxba uga gudbin oo cid idinla socotay oo adeeg hawshii idinla wadaayay in kula tirtay aan jirin taasina ay ka mid ahayd waxyaabaha meelaha ka yara way qanteen ismaay ismeeli intaas way idin fashilisay kowde waayo dadka shucuurtoodaan ogeyno boqolkiiba boqol iyo shucuurtu ka soo taagnay Soomaaliya waxaanu arkaynaa siday shacabka noogu tumayaan siday noogu taageerayeen waxaana ku tusaysaa inay taasi dhab tahay markeena la qabteen la xiray dawladdu jirtay xamar fadhiyay way ku aamini weyday inay Hargeysa aanu jeelkeeda ku xidmaano way ku aamini weyday inay maxkamadda Hargeysa ah nasaarto intee shirshirada ma waxay dhabay xamar nasaarto xamar markeena la geeyay mushkilad baa ka hortimay sharciga wili labada waddanka labada waddan wili la isku ma darin Soomaaliland iyo Soomaaliya halkan indian penal koorkii baa ka socday xaggaana kii tolyaaniga ka socday sharciga halkan la geeyay nama qabaneen oo laguma xukumi karin waa ta keentay markay qiil kale waan ilaahay maxkamaddii Hargeysaan soo raro xamar fadhiyaysa oo dibadana xamar ku xukumeysa macnaha maxay Hargeysaan noo saari waayeen maxkamad shacabiga ka baqayeen waxa ku tusaysa marka shacabigu inuu boqolkiiba boqol anagana raacsanaa halkaana taageerada idin nala garab taagnaayeen intii aanu xidhnayn waa hagaag muddo aymika ka soo wareegtay xilliga aad baraarugteen dadka laftooduna ay ka soo jeesteen dee sanad may ahayn maanta waa konton sano iyo dheeraad Soomaaliland kobi sagaashankii bay la soo noqotay tiyaad xilligaa raadinayseen bal ka war saad u aragtaasi wax u socdaan أنا وحنا وركا الصومالي اللي دت كذا عاقل كا هو وين أما شور كا هو حجرت كا إني بقول كي سديتهم أنا أورن كرا أي إني الصومالي اللي أنت عذبيهن لسه النقش ذي ذا هي إني ما أحب الناني ذو ظهران واش كده اخر ثاني ننت انا استو هوت هلكن واخ كو واد دي حقا ويره هان قال تاغي مر بل بو وي دعدا لكن قف كو دي عقلي بو لي هي بل مانتا نورش اي كلو هي دسك الصومالي لا يت ييغو كو نور يهين قال هدي سو قياس وهلك بري يهرني كدون يا هدا دروين بل قري يا هدي لا يراهدو وحيد ان حمر تقتو و كوني شن بقولو كيلو مزين تصوتو darawalinta halka ka qayb qabto ama karaaniga yar ee luquray sidoo shaqo ku heshaabo way arkay oo maanta dawladdu dushaada joogto oo xurriyadda dushaada joogto oo ilaa madaxweynaha ilaa wasiirkii ilaa tariib booliska ilaa mid walba aad dhibaatada yar aad sheeganayso ula tagayso intaad xamar la qaban lahayd dawladdu kale halay xukumo waan in markii horeba aad muddo inuu demuji mara doonsiba ku fiicna anigu wax kaan ku tilmaamo garan maayee waddankan xurbo ahaanaya siyaasadda waa la isku qabqabsan laakiin intay rag dhiig lihi joogaan annana aanu sii qoyanahay
Soomaaliland iyo Soomaaliya dib isugu noqon maayo. In waa hagaag in Cabdiraxiim imika adigu maxaad qabataad ka shaqaysaa? Anigu dee horta imika daa baanahay waa anigii daadayda sheegay iska retire baanahay waan iska joogaa. Inkastoo beri hore waxaana kuugu darin aniga markii militariga nalaga soo daayay xabsiga Mareykan baan qabtay. Mareykan baa 15 scholarship in la siiyey. Dabeetana waxaa mar haddii militariga kaa dhintay dee academic hali waxbaro. Dabeetana jaamacada Mareykana ayaan ka soo baxay 1970s. Ruur waaweyn oo cadaan aad aayadda shibeel yoodo haystaado Mareykana. They said muddo ma ahee beri aan ardayga ahaa ayaan gabar guursaday aan jaamacadda ku wada jiray. Dabeetana xamar bay igula noolayd. Hadda xamar aan wax aga kulama nooleyne xamar iyo igula nooleyd oo dhowr nin oo dee saaxiib ah sare aan gaaliyo iyo gabadhiisa is weheshan jireen iyo sifir iyo yabanaaga cadaana qabay. Laakiin dee xamar bay nagula noolaayaan. Markii dambe ee fuweyne naga eriyeyna aniga way ila noqon weyday inaan Mareykan ku noolaado. Waxaan dadku jecel yihiin anig waliba baasaboor Mareykana doonayo anigu waan u qaadan karay baanan qaadan. Noloshan Hargeysa iyo noloshan Soomaaliland iyo hawadeeda iyo wadankayga meelaan anigu wax ahay baan doonayaa. Ee meel la yidhaahdo waa nin madow oo ka yimi ajnabi iyo halkan jooga dee aniga raalli gelin mayso waxba ayaan ku haysanin. Xoriyadda aan miyiga iga seexan ayaan geed oo seexan iyo hawada wanaagsan ku haysta waxaan cunana waayey maayo. Taasaa igala weyn daaraada dheere Mareykan leeyahay. Waxaad haddaba su-aashaadi weydiisay maxaad qabata wax iska ayaan dara ah waxba ma qabto. Waxaad se moodaa khaas ahaan weliba intan dowladdan dambe joogto inay noqotay haddaad shaqo doonayso waa in horta baasaboor ajnabi ah leedahay oo dibadda ka timi. Waa inaad koorad markaa soo iibsatay inag tahay aad leedahay oo leedahay waa qurba joogtii iyagii baa horta aftaliyadii la siiyey. Waxaad odhan kartaa iminka dowladdeenna waxaan laba baasaboor Soomaalina sheeganaya dowlad kalena aan baasaboorkooda sidan waaba inagu yiriyey. Annagu si haddaanu nahay muwaadiniintii u horreysay Soomaaliland u dhiiriday waxaan u leenahay war ninka mutacallimka ee khibradda leh ee waddanka intaa joogay yaa kaga xaq leh ninka waddan kale baasaboorkiisa sita ee waddan kale u daacada ee berri markuu shaqada ka dhaco dayuurada raacay. Marka waxaa jira boqolaal aan oo kale ah oo suuqa jooga oo weliba annaga naga daayar oo shaqala kuwaasaa kaga xaq leh qurba joogana macquudina saxaafaddu sacabkoodutan waa qurba joog shahaaday noqotay. Waxaa laga yaabaa qurba joog markuu ahaa dhulka islaamka ah ee faqiirka ah ee dadka madow iyo hindidu ku nool yihiin buu ku dhex noolaa mainstreamka cadaanka aba inaanu la ciishin baa laga yaabaa. Haddana markuu halkan yimaado waa qurba joogii. Waxaan leeyahay horta dowladduna bal cadaaladda dib hoogu noqoto oo dadka waddanka aan geesnaba uga keen ee mutacallimiinta ah ee khibradda leh halkaasay ku jirtaa horumarka Soomaaliland. Way Cabdiraxiim, dhinaca siyaasadda inkastoo sheegtay inaad imika bilaa camalteen oo aad wax hawla qaban laakiin waad ku dhex jirtay Mareykanna waadiga wax ku soo bartay ee tii militariga yaro laabay maayarna muddo ayaad ka ahayd magaalada Berbera. Marka maxaa kaa kordhiba tulin karta muddadii aad maayarka ahayd magaalada Berbera? Markaan maayarka ahaa horta meel baan ka samaystay beer iyo digaag iyo doog aan dibadda ka keenay oo saas ka shaqaysatay. Marka anigu waxyaalahan ku soo takhasusay baa public administration ah oo weliba maamulka magaalooyinka iyo gobollada ah. Maxamed Ibraahim Cigaar allahu naxariisto u yaqiinay yaa ii yeeray uuyii Berberi sharci ma leh nidaam kuma shaqayso. Adeer waxaan kaa doonayaa inaad nidaam iyo sharci u dhigto waayo wuxoogaa xamar baan ka ahaa meyarka xigeen iyo xoghayaha sharciga xamar ku ballaaratay ee waddooyinkeeda loogu wada dhisay inta badan aniga dhowr nin oo kale
ayaa u soo baxeen dibadda. Sidaasuu ila beryado anna markii dambe aan ka yeelay meyerkan ka bedelay wuxuu ahaa nin aan waxaanu qorin waxaana akhrin sharciba mu'ul. markay hagaagtay sanad iyo laba bilood baan joogo lacagtan badana iminka ka soo baxday iyo nidaamkan ka soo baxayna dee wuxuu u dhiibtay siyaasiyiintii isagu la doonayey ee kii professionalka ahaa daqadu ka tuuray. markaa ilaa intaana alxamdulilah rusuqayaga waanu helaa waanu wanaagsannahay waddanka iyagana waanu ilaashanay. laakiin wuxun baanu leenahay war qurbajoog bayna waashee mutacalimiinta waddanka gudihiisa ama qaar iminka soo baxay ha ahaadeen ama khabiiriintii hore ha ahaadeen iyo ku xaq leh waddankan wax ka garanaya. waan fahmi waayey nin laleeya dhowr iyo afartan sannood buu waddanka ku maqnaa oo xil weyn loo dhiibay oo lagu ammaanayo dhowr iyo afartan buu maqnaa oo waddankiiba waxba ka garan maaye oo waxay dadku doonayeenba garan maaye oo shucuurtii dadkaba garan maaye muxuu ku masalayaa talow. madaxweynaha la weydiiyey waa hagaag inkaas waxau ahaa cabdulaahi cabdi faarax oo loo yaqaano deyr. waxa uu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkii 1916 ka dhacay afar magaalo oo soomaaliland ah fulisay ee howlgalkaasi inkastoo markii dambe uu ku fashilmay. cabdulaahi waxaa kale oo ahaa mutacalim wax ku soo bartay waddanka maraykanka gaar ahaana xiriirka bulshada. sidoo kale waxa uu maayar ka soo ahaa magaalada berbera magaalada muqdisho xilligii midowgii lagu jiray maayar ku-xigeen ayuu ka ahaa meelo badan oo kalena hore ayaa uu uga soo shaqeeyey. barnaamijkeenana maanta qayb ayuu ka ahaa. intaas ayaanu qaybtan ku soo gabagabaynayna intaynu mar kale kulmayno. waxaanu daleynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad mahadsantahay cabdulaahi.